بيش عالم كي دولة دا صاحب كلا سومالي يا إيا وركس وصاري شركي مدحوين محمد عبدالله فرماجو وكوباقي إن المركاسي لغو دميستري هشيسكي دور شدا وصحافظات كسو بحي بيش عالم كايا لغو سودوي باقا مدحوين محمد عبدالله فرماجي إيا ها إنشان يتوبنك بيشن لغو قبت مغالة دا قرو الشر لغو دميستري هشيسكي هرقلين تاريمها دور شدا إيا تدبي يتوبنكي ستامبر سنتكي هوريد عاي waxa markaasii beesha caalamka ay sheegtay in aysan aaminsaneen in shirku uu baaqan karo cudurdaar ku aadan in la ugu heshiin waayo goobta shirku uu ka dhacay waxana ay ku bogaadisay madaxda dawladda federaalka dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir in la isugu yimaado shir ma aaminsaneen in markaasii muhiim ay tahay in shirku uu baaqdo goobta shirku uu ka dhici lahaa balse muhiimadu waxay tahay in shirka la qabto madaxda dawladda federaalka kuwa dawlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadirna waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay qabtaan shirka isla markaana la gaaro heshiis sidoo kale qoraalka ayaa waxa raacsanaa in waqtiga dhow loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho markaas ay ka wada muuqdaan dhammaan saamilayda siyaasadda maamulada Puntland ee Jubaland ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in shirka ay ka qayb galaan isla markaana looga wada hadlo arrimaha doorashada Farxiim Raadalsan TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet